سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم، وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. عشر كان ما انتم حكى باللعبان هي آية بقول يكنتن يسديدات سورة البقرة كاملة. عشر كان سورة دوه الرئيسة سابت يكسو دكتي وحياهي تدكي رين مكة تدكي او نبغى سورة عينو اسلامين مكي سو اسلامين دبده وحي كهدين صفا يمروه ماشاس اولو قدتو عمل كحكا قيبه سقيب كميدة ايه سعيقة لبدا سبورور دحدو دا سعيق اللو سمين هي اي كهدين سبب تايكو كهدين وحياهي عربتي مشركين تاهي ايا وحي ku sameeyeen labada buurood oo safa iyo marwa ah laba sanam ayay ku kala sameeyeen markaasii kulkay dhawaafayaan kulkay ee safa ka tagaan ee marwa tagaan sanamka marwa ku sameeysan ayay salaamayaan markay ka soo noqdaan oo safa ay imaadaan sanamka safa saaran bay salaamayaan sidaas ah quraashti mushrikiinta ay caadadooda ahayd dadkii muslimiinta markay soo islaameen sanamyadiina meesha ay ku sameeysan yihiin waqtigaasna waxa weeyaan intaan nebigu calayhi salaatu wasalaam maka uusan furanin ee asnaantii meesha aan laga sifaynin laga burburinin markaasay waxay la noqotay maadaama meeshaasu asnaamu ay saaran tahay dhawaafkii inuusan habboonayn marka ilaahay aayaddaanu soo dejiyey wuxuuna ku tusaalaynayaa dhawaafkaanu sharci ilaahay inuu yahay hase yeeshee waxyaalka ay kusoo diriyeen ee xumidoodu gaar ay u tahay marka dhawaafka ama waxaa leeyahay sacyiga safo iyo marwo dhexdooda la sameynayo inuu sharci uu yahay joogto ah nebi ibraahim laga soo bilaabo ilaahayna u jidaynayo ummadda nebi maxamed ayaa ilaahay aayaddan ku caddaynaya ina safaa safa meesha la yiraahdo waa magac buur dhagax weyn ee muxuu ahaa sibsibihi meesha ku yaala buur ah magaciis weeyaan iyo walmarwata marwo waa magac asaguna jabal meesha ku yaalee dhagax weyna magaciisa weeyaan min shacaa'iri illaahi ilaahay calaamooyinkiisay ka mid yihiin jabalka safa la yiraahdo iyo midka marwo la yiraahdo oo dhexdooda lagu gudanhayo socodka sacyiga la yiraahdo ee xajka arkaantiisa ka mid ah ilaahay wuxuu leeyahay min shacaa'iri illaah ilaahay calaamooyinkiisu ka mid yihiin macnaha ilaahay diintiisa cibaadadeeda ilaahay lagu caabudahayo calaamooyinkeeday ka mid tahay faman xajja qofkii xajiya albeyta beytka beytulxaraamkaas kacbada qofkii u xajiya aw ictamara cumraysto oo siyaaro u taga falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma aha an yatawafa inuu dhawaafo bihimaa bisafaa walmarwa safo iyo marwo inuu dhawaafo dembi kama saara safa iyo marwo ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid tahay qofkii xajiya beytka xaraamka amase u taga ziyaaro ee cumro gudasho u taga dhawaaf uu dhawaafaa safo iyo marwo dembi kama saara oo waxa weeyaan waqtigaas waqtigii asnaamta ay saaraayeenoo
dembiga ay uga baqayeen dadka muslimiinta, maadaama kolka awood ayna u lahayn asnaamti meesha inay ka burburiyaan, in ay cibaadadii ilaahay iskala yimaadaan walow asnaamti meesha haba ku samaysnaatee dembi kama saara. Saasay aayaddu macnaheedu uu caddaynaya. Waman tadawaca, qofkii sunno fasha, khayran khayr ku sunno fasha, fa ina allaha ilaahay shaakirun, kii ku shukrin weeyaan, macnaha kii aqbali weeyaan khayrkaas uu la yimid, caliimun kii og weeye oo qof walba khayrkaas sida uula yimid, daacadnimadu u sameeyey, ulajeedadu u qabtay, kii ogsoon weeye oo qof walba waxa uu mutaystay ayuu markaa ku abaalmarinaya. Qofkii sunno fasha ilaahay leeyahay oo xagga gudashadiisa ku sunno fasha oo acmaashiisa teeda waajibka ah kolkuu guto tu dheeraada ku sii dara, masalan dawaafkii markuu sameeyey rugniga aha ayuu dawaaf dheeraada la yimid, sacyigii kolkuu gutay rugniga aha oo safaiyo marwa dhexdooda lagu sameynay ayuu la yimid mid kaleeto oo dheeraad ah. Waxyaalkii ilaahay uu waajibiyey wax ka dheeraad ah ee camal wanaagsan ah qofkii la yimaada ilaahay waa ku shukrinhayaa baan leeyahay. Fa ina allaha ilaahay shaakirun, way ku shukri. Shukriga ilaahay waxaa loo wadaa ilaahay raalli buu ka yahay, wuuna ka aqbalahayaa camalkaas dheeraad ahaan asagoo ula yimid asagoon ilaahay ku waajibin, ilaahay wuu ka aqbalahayaa. Caliimun, waana og yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dheeraadsiintaas waxa uu ku mutaystay iyo inta uu muxuu ahaa uu la og yahay ilaahay ku og weeyaan. Ina alladiina, kuwii yaktumuuna qarinayaan maa kii anzalnaa aan dejinay ee min albayinaati aayaad cadcad ah walhudaa hanuun ah min bacdi maa bayannaahu, markii aan caddaynay linnaasi dadka aan u caddaynay fil kitaabi kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay markaas dabadeed qarinayaan, ulaa'ika kuwaa yalcanhum allaahu, ilaahay waa lacanadaya, wayalcanhum waxaa lacanadaya, allaacinuuna kuwa lacanadahayo idilna way lacanadahayaan. Aayaddan waxaa la sheegay inay kusoo degtay kuwii ehlu kitaabka ahaa yahuudi iyo nasaara ee nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ku haysteen kitaabkooda dabadeed qarinhayeen ee meeshii tilmaamahaasu ay yaaleen dadka ka qarinhayeen ama inta tireenba wax kaleba ku bedeleen. Kuwa ayay sabab nuzuulku u ahaa oo la hadlaysaa kuwa saasoo kale inta laga su-aalay nebiga tilmaamihiisa kitaabkooda ku qoraa qariyeen. hase yeeshee ee ku khaas ma aha ama ku gaar ma aha ayagii ee caam weeyeen. Waxaa soo galahaya kitaabkan ilaahay qur-aanka iyo diinta iyo xaqa dadkii ilaahay uu ogeysiiyey qarin ay qariyaan. Aayaddan goodigeeda iyo cabsiiskeeda ayay soo gelayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa qarinayaan kii aan soo dejinay ee aayaadka cadcad ah hanuunka ah, dadkan usoo dejinay markii aan dadka ugu caddaynay kitaabka dhexdiis oo kitaabka lagu qoray, markaas dabadeed qarinayaan kuwaas ayaga ah ilaahay waa lacanadaya, ilaahay kuwa waa lacanadaya. Waxaa lacanadayo kale kuwa wax lacanada ayaa lacanadaya. Lacanadu waxa weeyaan fabaasho raxmadii ilaahay laga fogeeyo iyo rabihiisii iyo jannadii laga fogeeyo, fabeyn qofka la fogeeyo weeyaan lacanada. Marka ilaahay waa fogeynayaa raxmadiisa iyo jannadiisa iyo rabihiisa, ilaahay waa ka fogeynayaa. Waxaa markaa lacanadayo kale oo fogeyntaa ku habaaraya inta wan wanaagsan oo idil, malaa'igta ilaahay, ambiyada ilaahay, muminiinta raaceen iyo awliyadiisi iyo dadka wan wanaagsan oo dhan way lacanadayaan. Ayaga dhexdoodana way islacanadayaan oo hadhow kolkii aakhira ay tagaan ee naarta ay galaan ayaa qaarkood qaarka kale lacanadaya. Ila alladiina, kuwii mooye taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii wanaajiyey oo wabayanuu caddeeyeen wixii horay u qariyeen caddeeyeen kuwaa mooyey, fa ulaa'ika kuwa atuubu waa toobad aqbalaya, calayhim korkooda waa ka toobad aqbalaya, wa ana anigu attawaab allihi toobad aqbal badan baanahay arraxiim oo naxariiste. Markii ilaahay noo soo caddeeyey kuwii kitaabka ilaahay xaqa qariya in uu lacanadayo inta wax lacanado idilna inay lacanad ka mutaysteen ay lacanadahayaan, ilaahay wuxuu u furayaa irid kuwa sidaasa. Toobad baa ilaahay u furayaa.
حدي اي كسو نقدان توبت كينان حميدي اي كسو نقدان حق اي قريان اي عديان عمل كودي حما اي وناجيان كواس الهي حولي وان كتوبة اقبال هيا والعنب دي كل عميس كواس والغا السريبة هيا إلا الذين كوي نوي تابوا توبة كينك أو أصلحوا وناجي عمل كودي وناجي حمي عبدي سمينيين وناك وبدلي وبينوا عديين حق إقريين عديين فأولئك كوا أتوب وتوبة أقبل هيا لا إله إلي عليهم أنا أتوب وأنقن هيا عليهم كوضا أنقن هيا رحمة ديدة هي مغفرة ديدة دم بدافي ديدة أيان أقول نقن هيا وقلبي هوري حدان رحمة دي كفغي oo aan waxa haday saab ku soo socdaan raxmadda ay ka sii fagaan lahayeen haday soo noqdeen anna waa u soo noqonayaaba ilaahay leeyahay raxmaddayda iyo dambi dhaafidayda ayaan ugu soo noqonayaa maxaa yeelay anigu waxaan ahay tawaabkii toobad aqbal badan ee dadka u soo noqosho badan naxariistiisa ugu soo noqosho badan ayaan ahay arraxiim oo naxariisto oo aan naxariistiisa ay waasaxtay haddii ay kasoo noqon waayeen oo حميدي اي كتاقان لعنة داهم باوطال إن الذين كوي كفروا كفريين او وماتوا دنتين وهم حال كفار قال ايهين اولئك كوا عليهم كركوض لعنة الله الهي اللعنة دي سادو شورا والملائكة واللعنة الملائكة ملائكة اللعنة دودا لعنة دودا دو شورا والناس واللعنة الناس dadka lacanad diisa dushooda ajmacina dhammaantood ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa kufriyeen oo marka ay kufriyeen aan dib usoo noqonin oon toobad laga helin bimacnaa ku dhinteen gaalnimadii ku dhinteen ayagoo gaala a dhinteen wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun gaala ay yihiin dhinteen kuwaas waxaa dushooda lacanadii ilaahay haddaba halkaa waxaa laga reebayaa ood ka garanaysaa xaqiiqada iyo dhabtuna ay tahay qofku kolku hadduu kufriyo kufrinimada inuu ku dhinto iyo inuu kasoo noqdo labada weye hadduu kufrinimadii kasoo noqdoosan ku dhimanin ilaahay waa ka dhaafayaa wuxuu kufrinimada ku kasbaday ina aladiina kafaruu wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaaru kuwa lacanadan leh waa kuwa gaalnimada ku dhinteen kuwaas ilaahay lacanadiisi baa dushooda أنا إلهي يا كفرين يا رحمديس والملائكة ملائكة العنب دي لا دشوا ده والملائكة إنه يهباري سا العنب دي كو عباري سا إلهي رحمديس إنه كفرين أي كو عباري والناس تدك العنب دي دي با دشوا ده ودتك وحلوه ده تدك ونوناكسن أنبياء دي مؤمنتي وإلا العنب دي تدك كافرين تي كافرين تكون انتين لعنة الله على الكافرين دي أران هي العنب دي إلهي أهاتو كو كافرين تاه ama ayaga naftoodii dadkii oo dhan way lacanadayaan oo kuwa kaafiriinta nafsooda way islacanadayaan aakhar markii la gaaro qaarkood qaarka kale ayuu lacanadaya wannaasi dadkii ajmacina dhammaantood dadkii oo dhan way lacanadayaan kuwa ayaga gaalada ku dhintay oo adduunka wixii ku lacanadahayana waa dadka mu'miniinta iyo solxadii iyo awliyadii ilaahay iyo ambiyadii iyo malaa'igtii iyo ilaahay ba way lacanadayaan aakharana dadkii oo dhan way lacanadahayaan ayaga dhexoodayna way islacanadahayaan khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha fi llacnat lacanadaa dhexdeeda ay ku waarahayaan macnaha cadeerka ka laasimahaya lacanadaas ay ku waarahayaan laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo cadaabka asaga laga fududayn mahayo way ku waarahayaan daa'im buuna ku ahaanhaya walaa hum mayaha yundaruuna kuwa loo sugaayana mayaha markii ay ku timaado geeridu waqtigii ilaahay u qadaray uu ku yimaado horeyna ayna awal u toobad keenin hadda bal ha toobad keenina xoogaha loo kaadiyo la oran mahayo marka saas haddii ay tahay dhabtii qofka waxaa wanaagsan inuusan is-oranin ama naftiisa ugu sheekaynin hadhow baad toobad keeni doontaa ee xumida iska sii wad inuusan naftiisa ugu sheekaynin maxaa yeeli geerida waqti ay ku imaan ma oga waqtigii ilaahay u qadaray markay timaatana dib loo dhigi maayo cashirkeena maanta intaasu ku og yahay wassalaamu calaykum waraxmatullah